asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu daawadayaasha qiimaha badan jimco wanaagsan sidoo kale kulanti wanaagsan kuna soo dhawaada barnaamijkeeni ama ogtiin ama ogtahay oo kusoo qaadana sheekooyinka xiisaha badan kuwaasoo naga qarsan fadlan daawada haddii aad tahay saaxiib nagu cusub janaalkan sabskraibe inoo saar saaxiibada joogtada nagu xira muuqaalka noo sheergareeya waxaa mar koowaad ku bilaaban ama ogtiin rugcadaaga caanka ee lagu magacaaba dibak tijori kaasoo sagaashamaadkii bollywood kusoo biray inuu dabcan ahaa shaqsigii la tartamaya salmaan khan markii saluu gacanta uu ku dhigaya filimkii kalaasiga amina biarkiya kaasoo noqda oltime blackbuster waxaan wada ognahay dibak tijori inuu kusoo caanbaxay ama filimkiisii koowaad uu sameeyey oo aashiqii oo la daawada kii laakiin waxaa kaga horeeyay in audition u galay ama dabcan tijaabo looga qaaday filimkii mina biarkiya oo sanadii kii salmaan khan kusoo caanbaxay kaasoo noqda oltime blackbuster dibak tijori oo dhowaan la hadlayay shabakada caanka ee bollywood hongam wuxuu sheegay in asigii salmaan khan isugu soo hareen ama ay noqdeen labadii qofood ee ugu dambeysay ee tartanka isugu soo haray mina biarkiya iyo doorkii kalaasiga habrem qofkii sameyn lahay dibak tijori wuxuu yidhi waxaa xafiiskii ugu wacay suraj bartaja filim sameeyihii mina biarkiya wuxuuna ii sheegay ka dhawaajiyey adiga iyo salmaan khanna isugu soo harteen tartanka ugu dambeeyey laakiin wuxuu dhe ugu dambeyntii reer bartaja qoys ahaan waxay doorteen salmaan khan oo waxyaabo yar ayuu kaga fiicnaaday laakiin waxay dhaheen haddii uu jiro qof u qalma doorka brim waa adiga saa darteed dibak tijori wuxuu waxaan ku qancay inaan anigii salmaan khan isla gaarna meeshii ugu dambeysay laakiin ugu dambeyntii qoyska bartajiya ee salmaan khan doorteen oo wax yar iga hormaray saa darteed atoorahan wuxuu leeyahay haddii aan sameyn lahaa mina biarkiya maanta meesha uu salmaan khan joogo aniga ayaan joogi lahay dibak tijori waxaa lagu xasteen oo atoore mitid ah oo inta badan atoore caawiya filimada ku matalo kaasoo lagu ammaano doorarka u qaatay waxaa lasoo qaadan karaa oo kale jijota way sikandar filimkii baaskilka amarkan sida ula xifaaltamay iyo sidoo kale mashaariic kala duwan xitaa qeybkihiin kabiiha kabiina sida uu shaaruqan ula matalay wuxuu ahaa sagaashamaadkii atoore inta badan qaata filimada booska labaad laakiin door kasta uu sameeyo aad iyo aad lagu ammaanay saa darteed dibak tijori wuxuu yidhahday isagoo dib ugu laabanaya xusuusihiisii hore markii aan waayay filimkii mina biarkiya ugu dambeyntii wuxuu dhaha aashiqu ayaa laga qaaday tijaabo waana ku guulaysto ka dhawaajiyay saa darteed marka aashiqu oo sagaashankii soo baxay waxaa dabcan hogaamiye ka ah rahul roy laakiin sidoo kaletana maheshbad iyo mukeshbad waxay door fiican ka siiyaan filimkan iskala hayeen ninka lagu magacaabo dibak tijori oo mashruucan lagu bartay saaxiibada qiimada dibak tijori xitaa wuxuu noqday director haatan waxaa u diyaarsan filimka lagu magacaabo tipsy kaasuu sheegay dabcan in la daawan doono dhowaan waxaana hogaamiyaalkii dhalinyarada ay ka mid yihiin natasha suri kainaad arora naziya hussein iyo sidoo kale alankarita sahel iyo gabadha lagu magacaabo sonia birji wuxuuna sheegay mashruucan in lagu talagal dhalinyarada uuna sanadkan gudihiis soo bixi doono qof kastana uu keeni doono agaasinka heerka sare uu sameeyey haddaba aragtidiina ka dhiibta saaxiibada qiimabada hore muu ogeedeen filimka kalaasika mina biarkiya salmaan khan ku caanbaxay doorkiisa brim inuu ku qabsaday dibak tijori oo tartan culus ee galeen ilaa ay dabcan ay noqdeen labada qofood ugu dambeeya isugu soo hareen auditionka ama tijaabada ugu dambeyntiina salmaan khan wax yar dabcan uu kaga guuleystay farqiga u dhexeeya labada tastiga ugu dambeeya markii laga qaaday taasoo keen dabcan dibak tijori inuusan calfan filimkii mina biarkiya oo salmaan khan u calfaday sidoo kale sheekooyin kale xiisaha badana soo qaadan karna waxaa qeybkee ma ogtiin ninka lagu magacaabo chris pratt inuu kamid yahay xidigaha dabcan hollywoodka haatan ay ku faanaan sidoo kaletana inta badan atoorayaasha hollywoodka waxay ku riyoodaan filimadu inay gaaraan 1 bilyan oo doolarka mareykanka laakiin chris pratt wuxuu haystaa 4 filim oo kala duwan kuwaas oo darajo ahaan 1 bilyan oo doolarka mareykanka dabcan ka tilaabeen xidigan la wada jecel haatan tiyaatarada waxaa u saaran filimka lagu magacaabo Jurassic World Dominion oo soo baxay 10kii bishan June balsaan eegno filimada ninkan uu sameeyay kuwooda lacagaha ugu badan soo xareeyeen waxaa kaalinta kuwaad ku jira filimada Avengers Endgame kaasoo dabcan uu ku lahaa door adag Chris Pratt oo shirkadda Marvel iska leedahay sidoo kale tan soo xareeyay 2.79 bilyan oo doolarka mareykanka ganacsigiisa guud dibad iyo dalmarkii la isku daro sidoo kale Chris Pratt wuxuu kasoo muuqday Avengers Infinity War oo isla shirkadda Marvel iska leedahay asigana filimkan wuxuu soo xareeyay 2.4 bilyan oo doolarka mareykanka halka dabcan filimka saddexaad ee 1 bilyan kaga talaabo darajo ahaan uu yahay mashruuca lagu magacaabo Jurassic World oo 2015 uu sameeyay taasoo dabcan ganacsigiisa uu gaaray 1.67 bilyan oo doolarka mareykanka markii dibad iyo dal isku daro sidoo kale waxaa dabcan liiskan u soo galay taxanaha caanka ee Jurassic World Fallen Kingdom oo asigana dabcan soo xareeyay 1.31 bilyan oo doolarka mareykanka saa darteed mar Chris Pratt ciyaar mahan wuxuu haystaa 4 filim oo darajada 1 bilyan oo doolarka mareykanka ka tilaabeen dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa filimkiisa lagu magacaabo Guardians of the Galaxy Vol 2 asigan wuxuu soo xareeyay 863 milyan oo doolarka mareykanka wuxuu qayb ka ahay hogaamiyaha mashruucan halka sidoo kalena filimka lagu magacaabo Guardians of the Galaxy asigana uu soo xareeyay 773 milyan oo doolarka mareykanka oo la daawaday sanadii 2014
saa darteed haatan saaxiibada qiimaha badan waxaa liiska usoo galayo filimka lagu magacaabo Jurassic World Dominion oo u suura gashay in dabcan tan iyo markuu soo baxay 10kii Juun uu soo xareeyay 450 milyan oo doolarka Mareykanka waxayna u badantay inuu ka tilaado maalmaha lagu soo foolo filimka lagu magacaabo The Lego Movie oo uu sameeyay Chris Pratt sanadkii 2014 kani waa animated movie dabcan wuu codeeyay filimkan wuxuuna soo xareeyay 468 milyan oo doolarka Mareykanka sida u badantay Jurassic World Dominion waxaa laga yaabaa inuu gaaro Guardians of the Galaxy oo uu dabcan 700 milyan doolarka Mareykanka ka tilaabo sidaasna uu ku noqdo filimka dabcan shanaad ama filimka lixaad ee lacagaha ugu badan soo xareeyay Chris Pratt sameeyo laakiin muhiimadan usoo qaadana maqaalkan waxay tahay in Chris Pratt uu ka mid yahay atoorayaasha Hollywoodka kuwooda dabcan ugu badan darajo ahaan markay noqoto aflaanta 1 bilyan doolarka Mareykanka soo xareeyeen in lala imaado maadaama 4 filim uu haysto sidoo kale saaxiibada qiimaha badan ma ogtiin aan soo qaadana sheeko xiisa badan aktarka lagu magacaabo Arma Dafana ku soo jeeda dhankaasi Tamil Nadu ama Koonfur Hindiya laakiin atooro ka dhaxay dhammaan shirkadaha kala duwan haatan waxaa u diyaarsan filimkiisa lagu magacaabo Rocketry oo uu dabcan directorkiisa soo kale tan hogaaminayo mashruucan la daawan doono 2 July hadduu alla idmo laakiin waxaan idinaynaa sheeko xiisa badan oo ninkan ku xindaaban haddaba ma ogtiin Arma Dafana inuu ku hadlo 7 luqad oo kala duwan marka laga soo tago asal ahaan luqadda Tamil Nadu ka soo ama reer Tamil uu yahay wuxuu ninkan ku hadli karaa Englishka ku hadli karaa Hindi ku hadli karaa Telugu ku hadli karaa Malayalam ayuu ku hadli karaa iyo Kannada ayuu ku hadli karaa saa darteed waxay ka dhigantay Arma Dafana dhammaan aflaanta kala duwan uu sameeyay ninkan looma codeeyo codkiisa ayuu dabcan adeegsada maadaama uu yaqaan ama ku hadli karo luqadaha ugu caansan ee Hindiya ee filimada lagu sameeyo sidoo kale xidigan 52 jirka ah ma ogtiin waxaa u diiwaan gashan in dabcan uu rabo inuu ku biiro ciidamada militariga Hindiya laakiin nasiib dara ninkan 6 bilood ayuu dabcan ka soo daahay kadib markii waraaqadaha imtixaanka iyo dib u dhac ku imaaday imtixaankiisa ay keentay xilligii markuu dabcan isqori lahaa sanadlaha oo uu ku biiri lahaa tababarka ciidamada Hindiya in loo sheegay da'dii lagu talagalay 6 bilood inuu ka weynaaday taasoo keentay markii dambe inuu wacdo dhanka jilinka oo uu noqdo atoor la jecel yahay gaar ahaan dhankaasi Tamil Nadu ku soo caanbaxay kadibna Bollywood ku soo galay horaantii qarnigan weliba waxaan la iloobi karin filimkii ahay Reena Haytare oo la sameeyay Saif Ali Khan kaasoo kalaasig ah jacaylka saddex geesoodka in badan lagu amaanay kadibna wuxuu sameeyay filimo badan oo jilniinkiisa uu banaan ku soo dhigay sida ay ka mid yihiin 3 Idiots kale Amir Khan la sameeyay tan No Way Desmond Returns iyo mashaariic fara badan ayuu sameeyay sidoo kale tan actorkan waxaa inta badan lagu amaanaa in waji kasto ama doorka shaashada uu ku matali karo ninka lagu magacaabo Arma Dafana oo barnaamijkeena ma ogtiina ma ogtahay toddobaadkan marti noogu ahay sheekooyin xiiso badan aan kaga soo qaadanay bal markaan soo qaadanay qodob kale oo xiiso badan oo ku aadan ma ogtiin saaxiibada qiimaha badan Neetu Sin oo loo yaqaan Neetu Kapoor oo kamid ah tirashooyinka Bollywoodka kuwaas oo dabcan 7-maadkii 8-maadkii laga dambeeyay in ay tahay marwada Rishi Kapoor ki geeriyooday sanadkii 2020 intaas waa ka warqabnaa sidoo kale tan Neetu Kapoor waxay hooyo u tahay xiddig gacanka la wada jecel yahay Ranbir Kapoor laakiin dhawaan waxay banaanka soo dhigtay Neetu Kapoor in ayada iyo saygeeda ku dhawaadeen inay kala tagaan waxayna sheekadan dhacday hornaantii 8-maadkii Neetu Kapoor waxay tiraahdaa markasta Rishi Kapoor qalbigan ku haya oo waxay dhahdaa waa qof igu qaali ah laakiin waxay ka hadlaysaa filimkeeda Jugjugjiyo oo toddobaadka dambe la daawan doono fariinta uu ka hadlay isfahan darada qoyska soo dhexgali karta maadaama filimkan ay ku mataliso Anil Kapoor lamaantiisa waxay tiraahdaa nolosha dhabta waxay soo martay xilli dabcan gurigayga burburi rabay ama gurigayga dabcan uu halaabi rabay waxaan ugu wacnay ka dhawaajisay xaalad adag oo qoys ahaan galnay tusaale ahaan waxay tiraahday markii dabcan Ranbir Kapoor nolosheena ku soo biiray waxaa dhacday ka dhawaajisay Rishi Kapoor waa Ranbir aabiis geeriyooday inuu noqdo qof dabcan shaqooyinka Bollywood ku mashquulo filimo kala duwan ka guuldareysteen kadibna wuxuu bilaabay cabitaanka ama qamriga si xad dhaaf inuu adeegsado saa darteed Neetu Sin waxay tiraahday Rishi Kapoor ma aanan kaga baran dabeecada noocaas ah ugu dambeyntii waxaa imaaday ka dhawaaj isku dhac xoogan gaar ahaan waxay tiraahday markuu ii gacan qaaday oo uu dabcan dharbaaxay ama guriga uu la soo galay dabeecado qalifsan gaar ahaan markuu cabitaan fara badan soo cabo taasoo keentay ka dhawaajis inaan guriga ka tago oo xitaa waxay dhahday waqtigaas maana isku filneen waxaan furtay ka dhawaajisay meel salon ah ama dumarka lagu qurxiyo waxaan islaayay ka dhawaajisay noloshaada hore u ambaqaad sababta Bollywoodkan xilligaas ay ka mashquushay maadaama hooyo noqotay balse waxay tiraahday Rishi Kapoor waa aabo wanaagsan waxay ka dhawaajisay Neetu Kapoor in Rishi Kapoor guriga ku soo celiyay sidoo kale tan uu raali galay qaladkii uu galay mar dambe uusan ku laaban waxay tiraahday wixii markaas ka dambeeyay horaantii 8-maadkii ilaa uu ka geeriyana waxay tiraahday waxaan ahayn saaxiib aad isugu dhow markan lamaana isku dhicin ka dhawaajisay saa darteed waxay tiraahday filimkayga Jugjugjiyo wuxuu ka hadlayay ka dhawaajisay isku dhaca qoyska soo dhexgali karo laakiin waxaa la rabaa ay ka dhawaajisay isku dhac kasta xal in loo heli karo marka sheekada qaaska Neetu Kapoor weligeed u qarsaneed sababtay banaanka ku soo dhigtay waxay tahay xilli ay promotion u sameynaysa ama xayisiin u sameynaysa filimkeeda lagu magacaabo Jugjugjiyo ayay kaga hadashay in dabcan lamaanaha isku dhici karaan laakiin loo baahan isku dhac kasto inuu xal yeelan karo saaxiibada qiimaha badan ugu dambeyntii aan soo qaadana qodob ku aadan ma ogtiin Pravas inuu noqday dabcan xidiga loogu jecel yahay dhankaasi Koonfur Hindiya gaar ahaan reer Telugu markii la joogo sanadkan
sanadkan 2022 kadib markii dabcan codan ay sameeyay shabakada caanka loo yaqaan Oramax Media oo dabcan network ama shabakad awood badan inta badan ku xiran macaamiil fara badan waxayna dabcan codayn ku sameeyaan shakhsiyaadka caanka aflaanta caanka sidii loo jecel yahay sidaa darteed marka Oramax Media qiimeyntii ugu dambeysay bishii May ee soo saartay waxay kusoo bandhigtay 5 bilood ama 6 bilood sanadkan ugu horeyso iyo atoorayaasha Telugu lagu jecel yahay kadib markii daraasad guud ay sameeyeen waxay ka fiiriyeen xaglaha ku aadan jilayaasha shacbiyada ay ku dhexleeyeen bulshaweynta markay noqoto social media iyo markii la aadayo tiyaatarka waxay kaloo ka eegeen markii la fiiriyo warbaahinta koonfur hindiya sida dabcan looga hadlayo atoorayaasha iyo sidoo kale saameynta ay ku leeyihiin social media sidaa darteed kaalinta koowaad waxaa gala Bravas oo noqday atooraha ugu caansan koonfur hindiya sanadkan dabcan 2022 wejigiisa koowaad ama 6 bilood ugu horeyso labaad waxaa soo galay ninka lagu magacaabo Mahesh Babu ogaada Bravas waxaa u soo baxay filimkii Radha Shyam oo saameyn caadi ah la imaaday inkastoo flop uu ka noqday haddana hadalhayn ahaan wuxuu ahaa filimka ugu hadalhaynta badan sanadkan 2022 sidoo kale Mahesh Babu asigana kaalinta labaad soo galay codeyntii la qaaday suldaanka waxaa u soo baxay sarkaari Vari Bata asigana heerkii laga filayay ma uusan gaarin laakiin saameyn caadi ahayn ayuu ku yeeshay social media warbaahinta iyo taageerayaashaba halka saddexaad uu soo galay June NTR oo asigana soo laabashan caadi ah sameeyay kadib markii filimkiisa Wena Triple R uu noqdo dabcan blockbuster taariikhi ah afraad waxaa ku jira Allu Arjun inkastoo sanadkan 2022 filim uusan u soo bixin haddana dabiiqadii 2021 iyo filimkiisa Pushpa wacdaraha uu dhigay ayaa keentay top 10 ka atoorayaasha lagu jecel yahay sanadkan 2022 ama ugu caansan dhankaasi Telugu inuu afraad ka soo galo shanaad waxaa ku jira ninka lagu magacaabo Ram Charan oo asigana filimkii Triple R la imaaday laakiin dhanka waxaa la social media waxaa kaga saameyn badan afartan ka dhawaajine waa Bravas Mahesh Babu NTR iyo Allu Arjun halka lixaad uu ku jira Pawan Kalyan oo asigana sanadkan la imaaday filimkii Vimla Nayak kana mid ah atoorayaasha lagu jecel yahay balse surprise ugu weyn waxay tahay Najral Istanani in kaalinta toddobaad uu soo galay oo uu dabcan noqday atooraha toddobaad ee ugu caansan dhankaasi Telugu asagoo wiilka weyn dhalinyaro ah sidoo kale tan aanu ku jirin safka koowaad ee lagu daro safka labaad atoorayaasha halka kaalin sideed uu ku jira ninka lagu magacaabo Vijay Deverakonda Nani waxaaba ka sii yaab badan Vijay Deverakonda oo dhawaanahan wax filim u soo bixin laakiin ninkan jecel fara badan loo qabo waxaana haatan u diyaarsan filimka lagu magacaabo Liger sidaa darteed marka Nani iyo Vijay Deverakonda waa labada dhalinyaro ee top 10 ka soo galeen sidoo kale tan waxaa liiskan sagaalaad soo galayo megastarka caanka laga dambeeya Chiranjeevi oo sanadkan u soo baxay filimkii Ajarya halka top 10 ku buuxinaya atoorayaasha lagu jecel yahay ama ugu shacbiyada badan Telugu sanadkan 2022 superstarka caanka laga dambeeyo Mas Maharaja Ravi Teja oo sanadkan u soo baxay filimkii Qalaadi haddaba aragtidiina ka dhiibta Bravas oo noqday atooraha ugu caansan uguna shacbiyada badan sanadkan 2022 lixda bilood ugu horeyso dhankaas iyo Telugu laakiin surprise weyn waxaa qaatay Nani iyo Vijay Deverakonda shacbiyada ay yeesheen maadaama top 10 ay la soo galeen ragga awoodda badan ee Telugu laga dambeeyo guud ahaan barnaamijkeeni ama ogtiin ama ogtahay oo aan toddobaadkan kusoo qaadana sheekooyin xiiso badan kuwaasoo kala duwan intaasaan kusoo edlinana fadlan daawad haddii aad tahay saaxiib nagu cusub janaalkan subscribe inoo saar waa ku mahadsantihiin daawashadiina asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu